dad ilmiyad kari oo aamid habeenkii xalay ha lagu qabtay magaalada Hargeysa isla markaasina lagaga hadlayay caqabadaha ilmiyad dhaqaaleed iyo sidoo kale sharciyeed ee ku hortaagan maalgashiga Soomaaliland iyo xalkoodaba waxana dad ilmiyad kari soo qaban qaabiyay dhalinyaradu ku midoobay urur la yiraahdo Grad Forum oo ka dhisan magaalada Hargeysa ugu horeey waxa dad ilmiyad kani ka hadashay Naciima Qaasim Jaamac oo ah gudoomiyaha ururkani waxana ka warbixisay ujeedada ay barnaamijkan u soo qaban qaabiyeen ujeedada barnaamijkan aan ku leenay kaliya waxa weeyaan inaynu helno haddaynu dhalinyaranahay goob aynu fikradeenna si xoraan ugu soo bandhigi karno inagoo ka madax bannaan cid kastoo dadka lagu eedeeyo inay ka dambeeyaan amaba aynu ku leenihi sidoo kale iyaguna waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Soomaaliland waxaana ugu horeyn ka warbixiyeen isla markaasina ay ka hadleen faa'iidooyinka dihin ee ku jirta khayraadka Soomaaliland iyo sidoo kale maalgashiga Soomaaliland faa'iidooyinka dihin ay u leeyihiin maalgashadayaasha caalamiga ah dhaqaalaha maalgashiga ajnabiga aad iyo aad u kobcay dunida inkastoo runtii sanad runtii ay hoos u dhacay ama waxa la foreign direct investment ma FDI oo yaqaano adduunyadu runtii aad iyo aad maalgashi aad u fara badan ayay isweydaarsataa oo ay dalalku maxaa ahayba ay isweydaartaan ay dhaqaalaha sadex galaan hadday eegno muxuu ahayay dalalku adduunyadu ama eeshiya ha noqdeen ama Mareykan ha noqdeen ama Afrika ha noqdeen waxaa lagu dagaalamayaa oo lagu tartamaya dal waliba siduu maalinka maanta maalgashiga caalamiga ah ee dunidu ay maalinka maanta muhaase maalgelinayso meeshii un bad u haboon inay qayb ka hesho ama wax ka qaadato ka hesho sababaha runtii dee dal waliba u doonaya maalgashiga caalamiga in dalkiisa soo galo waxa weeyaa inuu shaqaal abuur wax la yiraahdo sameeyo koo innaga runtii arrintii ugu weyn ee nagu muhiimsan markaan eegno caqabaadka ugu waaweyn ee qaaliyeen maanta haysta waxa weeye shaqaalaha shaqadan waa arrinta ugu weyn ee runtii aan aad iyo aad uga warwaro inay noqon doonto mustaqbaliyan aasmadaha ugu weyn ee dalka ka taagan dhaqaalaha waxaan jiray wasaaradda ganacsiga runtii waxa weeye shaqadeedu inay u fududeyso ganacsatadii ganacsigii inay u fududeyso maxay qabanaysaa presidentku oo inuu shaqeeyo inuu shaqeeyo waxa ku jiray doorin business oo la dhaqdo ah in ganacsigii la fududeeyo marka ganacsiga waxaa jirta mashruuc imika aanu gacanta ku hayno dii maxay jirayna World Bank ku maal geliyeen oo laga One Stop Shop Center One Stop Shop Center kaas waxa uu kala fududeeyay ganacsiga qofka doonaya inuu maanta maal gashadaa ama ganacsigii uu sameystaa wasaaradda farabadan u jiray saal ay sheegay inagoo wada ganacsataaba haddan xagga dambe waxaan ka galnay markii la sameeyey maxaanii sarfey amba ama qiimeyn lagu sameeyey ganacsigeenu macnii marka la eego hal qiimo kuma jiraa boqoliyo statan iyo iyo dhowr maxay tahay wadano la eego waxaa noqonay boqoliyo toddobaatan iyo afar bin ka galnay sababtan uga galnay wax kale maaha ganacsigeenna hawar habaysnayn kow wadaba lagii soo sheego ganacsigeenu dhaqan mudda hoosta ku xayay iyo waxyaalaha carqaladaha loo taagan runtii sidoo kale isaguna waxaa halkaas ka hadlay aqoonyahan Axmed Cabdullaahi Cumar Diini oo ka mid ah dhalinyaradii soo qaban qaabisay barnaamijkan dood cilmiyeedka maalgashiga ganacsiga sabaa waa dhowr nooc waa mid dibadeed iyo mid gudeed ka gudaha waxa loo kala qaadaa waa mid ka yimaada xagga dowladda midna waa mid ka yimaada shacabka innaga marka leento dowladdana waxaa lagu muujiyaa badanaa waa miisaaniyadeedana tan beertan ayaa kaga jira maxay tahay xagga maalgashi loogu talagalay oo loo goonday xagga shacabka marka leeto ama dadweynaha maalgashiga ay sameeyeen isaguna waa mid aad u kooban oo aan ahayn kii la rabay saraahanta soo qaado Soomaaliland meelaha ku habboon ina maanta shaqo haday noqoto waaxda xoolaha hadday noqoto beeraha hadday noqoto tamarta hadday noqoto milixda hadday noqoto ganacsiga ama adeegyada serviceka dhammaan weli sidii la rabay loo maalgashay sidoo kale aqoon-yahanadii iyo marti sharaftii kasoo gashay waxaa halkaasi dood cilmiyeed arrimahaasi khuseeya ay wax kaga weydiiyeen khubaradii iyagu tobigana bixinayay